السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داور يا المير البو أدونك أكا جوكتان وانيغو أحمق عيغا بوتو وحان يدنك سود وينا برنامج كينا تدوات لها هاي اي هبينك جمعة أكا لسعتين بوتو جنال وحان كو سود وينا جنال كيغا داكو اسوك تاي بلي سي بسكراب نمسار قنبل الكفر سيمرو المخالو البعادك نسوكو سودو أدنا أدنا قطي داوذي أوهري أو داوذي فيديو غان هداد كهشت بليس لايك صح أدي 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 marka caawo ah habeenimo jimca ah waxaan idin wadaa barnaamijkii todobaadlaha jimcaha ahay caawo waxaan idin wadaa qiso xanuun badan oo ku dhacday maamooyinkeena Soomaaliyeed masha Allah qisadaas ayay nool soo wadaagtay waxay nool soo dirtay gmailkeena waxaan ku dhahday buto channel aad iyo aad iyo maasanta barnaamijkaaga oo la socda waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamij qiso aniga ku dhacday qisadaas ayaan rabaa inaan kula wadaago 2012 ayay soo bilaabatay ku dhacday ilaa 2014 ayay soo socotay marka qisadaas ayaan rabaa inaan kula wadaago oo asxaabteedana aan la wadaagtay ay soo dad masha Allah aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa maadaama ay codsi ay noo soo dirsatay masha Allah anigaan codsigeeda waa qiimeynina qof walba u baahan in qof walba u baahan wixii qalbigiisa ku jiro inuu banaanka u soo dhigto oo soo dhigan kara anagana waa caawinaynaa marka wax walba fiican tahay qiso walba maalin unba la qoraa waxay jeclaatay inaynu la soo wadaagno tacaw qisadaas ayaan rabaa inaan idin la wadaago qisada waxay ku magacaawday jacaylka xanuun badanaa ayay dhahday marka hadan qisadii ayaan gudagalayna qisadan waxay ka dhacday degmada Afgooye maamada waxay soo qortay masha Allah waxay dhahday anuu waxaan ku dhashay degmada Awdheegle ay hoos tagto degmada Afgooye waxaan wax ka baranay 2012kii degmada Afgooye Afgooye ayaan wax ka baranay iskuulaadka ku yaal degmada Afgooye ayaan wax ka baranay waxaan la noolaa eedadeeda oo aabaheega la dhalatay ayaan la noolaa oo degan degmada Afgooye Awdheegle ayaan soo baxay Afgooye ayaa imaaday Afgooye ayaa wax ku baranay sanadkii 2012kii ayay ahayd marka aniga wax barashadeed ayaa mar walba aan watay masha Allah ilaa iyo in badan ayaan iskoolkaas dhiganay ayaan watay wax barashadeed ayaan watay wax barashadeed aan watay masha Allah marka maxaan is aragnay maalin maalmaha kamid ah wiil ayaa oo iskoolkiisa ligana ayaa Facebook ayuu soo darsaday oo ila sheekaystay waa ka aqbalay sheekadii waa uu soo darsaday anigaan waan ka aqbalay oo ila sheekaystay oo ila iska fancy markaas ayuu ilaahay hibil waay oo fasalka iskuul dhigatay mar walba adigaan ku fiiriyaa mar walba waa soo jeeditaa qof wanaagsan akhlaaq leh dabeecad leh wanaagsan leh ayaa tahay waa ka helay mar walba waxaan jeclaa in adiga aan kula hadlo waqti aan ku siiyo ayuu idhahay ay dhaaday masha Allah anigana marka kuma daadinin ayaa dhaaday wiilkii waa soo dhaweeyay masha Allah in badan ayaa soo dhaweeyay waqti ayaa in badan isla qaadanay in badan waqtigeygii asiga ayaan siinayay cideeda uma sheegaynin mar walba marka sidii aan iskuul soconay waa jeclaaday ayay dhahday asiga ayaa jacaylkiisa kow ii soo sheegtay anigana waa ka aqbalay kadib jacaylkiisa ayaa igu sii saaqay waa sii dareemay xad waxaan gaar waa ilaa aniga aan seexanin asoo aan arkin mise subaxii asoo aniga aan arkin inaan waxba aan qabanin ayaan is arkayay dhahday jacaylkiisa ayaa in badan laabteyda ku saaqayay dhahday reer waxaan gaaray inaan marka dambe aan dhaho waxbarashadiini micnaha faa'iido ma lahan mar walba qalbi umahay qalbigayga jacayl ayaa ku abuurtay ani waxbarashaad ka bacdi waqti umahay maan u baahnay mustaqbal ayaan rabaa adiga ayaan rabaa inaan kula noolaado ee maxaa ka qabta ayaan dhahay asigana wuxuu idhahay waxba kama qabo waxbarashadiina anagoo wadano hoosheedina waa soo dhameysanayna hoosheena markaan micnaha oo jacaylkeena waalidiinta markaan ka dhaadhicino waalidiinta aan u sheegno kadib waa isguursan karnaa waxbarashadiina xataa meesha waa ka wadan karnaa ayuu igu dhiirgeliyey waxbarashada inaanan dhaafin aan wato ayuu igu dhiirgeliyey warkiis waa ka ogolaaday marka in badan ayaan soconay marka dambe waxaan bilaabay inaan si dhulu mashaala ugu soo kulmo aan u imaado mar walibo aan la sheekaysto waxta aan la siisto aniga waxaan ahay qof jecel hayo waxaan mar walba hamiya un lahaa jecelkayga inaan ku guuleysto jecelkayga inaan dayaca ayaan diidinay mar walba wax alla wuxuu asrow ayaan u sameynay mar walba waa u dhowaanayay marka dambe dhawaashadeeda marka dambe waxay noqotay mid nolosheeda ciqaab ay u noqoto marka si mar walba aan u dhowaanayay marka dambe waxaan dareemay waxaan dareemayay dhahday inaan khalad aan ku socdo mar walba waxaan leeyahay isoo doono
waalidkay igasoo doono ma diidayaan anigaa garab kusiina ayuu aan dhahay dhahday asagan marwalba wuxuu dhahay waan kaasoo doonna aabbahayga ayaa had ka cabsana aabbahayga hebel hebel waay waa ka cabsana hadda wax inaan u sheego mar marwalba waxaan gaada asigoo faraxsan ayaan rabaa inaan gaada wax u sheego marwalba si saas uu idhahay marka dambe aniga waa fududaaday waxaan isku arkay uur ayay dhahday uur ayaan isku arkay ilaan qofkii waa jeclay uur ayaan isku arkay waxaan sameeyay ayaan ka sugay mar walba asagana waalidkay waa ka cabsanaa si aan wax ugu sheego ma lahan soo idhahay marka nolosheeda ciqaabtii ayaa ii bilaabatay uurka ayaan isku arkay waxaan sameeyay ayaan ka sugay markaan si aan u sheegani wuxuu idhahay aad iyo aad ayaan ugu xumahay owlaada aniga iskaleh kuma diidani balse laakiin waqti isii mar walba waxaan jeclay inaan waalidkaaga kaasoo doonto cidnaha u sheegin soo idhahay aad waqtiga waa igu sii ballaartay afar bilood ayay gaartay uurkaygana afar bilood ayuu gaaray ayay dhahday kadib ninkaan inoo tale iisoo hayni markaan dareemay waxaan go-aansaday waa aniga cid fakiir ayaan ka dhashtay waxba ma haysanin waxaan go-aansaday marka inaan agtiisao dhan aan kasoo dheeraado ilaan waalidkayga ayaan ka cabsanaa uurkaas hadii ay igu arkaan waxaa laga yaabaa inay dhibaato igaarsiyaan mise sharaftooda aan meel ugu raco marka waxaan sameeyey ayay dhahday waa isku soo baxay boosaasa ayaan imaaday afgoobaagsoo tagay boosaasa soo tagay boosaasa ayaan imaaday in badan boosaasa ayaan joogay boosaasa ayaan shaahi ku gadaayay xaamilo ayaan ahay uurkii ilaa laba bilood camal aan joogay uurkii oo uu sii ziyaaday mar walba asagana waa lasoo xiriiraya waa lasoo hadlaya mar walibo wuxuu igu jawaabi jiray sidii jawaabtii hore la isii jiray waalidkayga waa ka cabsanaa si aan wax ugu sheego ayaan ka salaylay soo idhahay marka dambe anigana waa cabsaday waxaa niyeystay inaan iska baxo tahriib aan iska galo yeman ayaan aaday markaa yeman aan tagay tahriib ayaan galay yeman ayaan aaday yeman ayaan tagay yeman ayaan ku dhalay maasha allah yeman gabar oo anaga waxaan isku nahnay ayaa joogtay gabadhii ayaan irmaheeda la wadaagay garab ayay isiisay markay garab isiisay meeshii ayaan ku dhalay maasha allah ilaahay wiil ayay usiiyay ayay dhahday waa la soo xiriiray taleefoonkii uu igdansaday in badan meel aan kala xiriir waa waay asxaabti xitaa oo isku waqti ahayn xataa waa weydiiyey waqti micnaha ninkaas meeshaan waa kutagay ayayn ahayn meeshii ka imaaday ayuu u noqday marka reer baar dheer ayuu ahay ee dhahay baar dheer ayuu u laabtay marka anigana waa iska sabray maasha allah meesha yeman ayaan ka shaqaystay yeman marka ani wiilkayga maasha allah yeman saan ujoognay muddo sanad camal kadib waxaan go-aansaday inaan baxo sacuudi arabia aan galo marka meesha aan nolosheeda aan ka wato oo dhibaatooyinkii dhaawici aan soo maro dhan aan iloobo sacuudi ayaan tagay meeshii ayaan ka shaqaysanay ani cunugeyga maasha allah in badan hadda meesha aan ku noolnabaa sacuudi meesha ayaan wiil iska fahanay meesha ayaan wiil aan ku guursa hadda maasha allah waxay leedahay wiilkayga waan haastaa laba gabaroo kale ayuu ilaah isiiyey waxaanu ku noolahay sacuudi carabiya nolosheedan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay marka batojana marka qisadan ayaan jeclaystay inaa la wadaagtay asxaabtaada ayayna soo qortay ayayna dhacday waa qiso xanuun badan ana igu soo dhacday maantan waxaan ku noolahay sacuudi carabiya waxaan haastaa saddexda od marka qisadan waxay igu dhacday dhacday gabarnimadeeda waxay ka bilaabatay 2012 marka jaceyl waa iska dhib badan yahay balse laakiinse nolosha eedadaaba ka samaysan mar waliba dhib dhibkan waxaa loo baxaa samar iyo dulqaad ayay kusoo kobtay by by butojana asxaabtiin waa wada salaama ayay soo dhacday marka waa ka qofkaas walaasheeni waan ka gadoomnay codsigeeda bulshadan waan la wadaagnay marka waxaan leenahay caawa qisada meesha ayay ku ag tahay waa qiso cajiib ah oona laga murugoodo maasha allah dhib walbana dheef ayaa ka dambeysa maantan dheefteeda ayay ku jirtaa dhibkii ilaah u qoran way martay walaashay waxaan ku leeyahay dhibkaaga u sabartay maasha allah maasha allah waana ku maadsantaa maadaama ana la wadaagtay barnaamijkeena aada soo tixgelisay codsigaa anagana waa yeelay qofkii codsi wato wuu nolosoo xiriiri karaa waxaan idinka tegaynaa sidaas.